maxkamadda gobolka Murudu Jeex ayaa waxay saaka xukun ku riday eedaysanayaal hore lagu soo qabtay 868 iyo bad dhalo oo khamriya. Eedaysanayaashaasi ayaa ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa waxay ka soo qabteen dhowaan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Markuu dhammaaday xukunka eedaysanayaashaasi lagu soo qabtay 868 dhalo oo khamriya ayaa waxaa lagu horjejebiyey khamrigaasi afaafka hore maxkamadda gobolka Murudu Jeex, waxaana markii xukunkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Murudu Jeex iyo mas-uuliyiin kale, waxaana iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay hadaladoodii ka mid ahaa maandooriye tiradii sudhan tahay 868 litir iyo badh khamrigaasi oo ciidanka booliisku soo qabteen. Maxkamaddu iyo xafiiska xeerarantuna ay abaalkoodii mariyeen xukunsanayaashii khamriga waday ee lagu qabtay, iyadoo maxkamadda gobolka Murudu Jeex ay ku xukuntay xukunsanayaasha min 4 sano oo xadhig ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax maaliyadeed. Waxaa kaloo maxkamaddu ganaaxday gaadhigii Land Cruiserka ee xukunsanayaashu khamriga ku sideen, gaadhigaasoo lagu ganaaxay qiimihiisa 500,000. waxaa kaloo maxkamaddu ganaax digniin afka ah siisay gurigii khamriga laga soo helay oo isaguna digniin la siiyay afka ah mulkiilaha guriga si uga waantoobo. Waxaan halkan uga mahadnaqnaa ciidanka booliiska oo had iyo jeer ku daba taagan dembiilayaasha doonaya inay dalka magaran saayay dembiyada mukhaadaraadka ka sameeyaan. Bogaadinaya booliiska qaybta loo keenta kiiskan oo qaybta bariga ah, gaar ahaan taliyaha saldhigga Gacanibaax Axmed iyo guud ahaanba booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo meel kasta joogaan ku hawlan inay la dagaalamaan falalka. 18 bishii 12aad 2019-ka waxaan maanta halkan u taagannahay ciidanka booliiska, maxkamadaha, xeer ilaalinta, inaanu maanta halkan ku burburino maandooriyo tirsigiisu dhan yahay 8 litir khamriga loo yaqaano noociisa dry gin, kaasoo inooga soo gudbay dalka Ethiopia. Khamrigaasi waxaa lagu sameeyey mataqaanaaye dhalan rog, waxaa laga sameeyey qaarkood, waxaa laga dhigay maawsixa, laga soo dhigay maawsixihii baa lasoo sameeyey, furkii baa lagu soo sameeyey isagoo loo soo ekeysiyey in ay yihiin biyihii maawsixaha dadku cabbi jiray. Khamrigaasi waxaa kaloo jira jirikaamo lagu soo guray iyo qaar qururada ku jira oo mataqaanaay 3 nooc ayay isugu jiraan maandooriyahani. waxaana la doonayay ummadda Islaamka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu khaldo, lagu baabiyo. Ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilkii waa jeedka loo igmaday, waxay soo qabteen mukhaadaraadkan uu sheegay taliyaha qaybtu ee dhammaan 868 litir ee khamriga ah. hase yeeshee, annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska sare ee guutu Maxamed Aadan Saqdi, wuxuu awaamir adag adag ka soo saaray in si adag adag loola dagaalamo mukhaadaraadka, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad. wuxuu bixiyey amar afa, wuxuu bixiyey mid qoraal ah, wuxuu ku faafiyey dhammaan gobollada dalka oo dhan. halkan waxaa lagu fadhinaa khamriga cadadkiisu dhan yahay 868 iyo barka ay booliisku soo qabteen, xeer ilaalintuna soo ogtay dembigiisa, maxkamadduna xukuntay in la burburiyo, ayaanu u fadhinaa daruurada xumaynaysaa. waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin mahadcelinaya xeer ilaaliyaha amba xafiiska xeer ilaalinta ee dembigan iyaguna adkeeya ee soo ooga, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.